taliska jabuuti ee gobolka hiiraan ayaa waxa uu shaac ka qaaday in la keeni doono ciidamo cusub ee ka socda dowlada jabuuti isla markaana ka mid ah galka ka dhanka ururka al-shabaab magaalada baladweyn ee xarunta gobolka hiiraan sida warkan uu kaga soo diray magaalada baladweyn maxamed ibraahim siyaad taliska ciidanka jabuuti ee gobolka hiiraan ku sugan ayaa sheegay in dhawaan la keeni doono ciidan jabuutiyan ah gobolka hiiraan kuwaasi oo bedeli doona kuwii horey gobolkan ugu sugnaa warkan waxaa sheegay taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM ee gobolada Hiiraan iyo waliba Galgaduud Colonel Maxamed Cilmi Habane xilli maanta uu ka hadlayay sanad guradii 4-aad ee ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Jabuuti taasi oo ka dhacday magaalada Baladweyn iyadoo ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan Colonel Xasan Jaamac iyo taliyaha qaybta afraad ee AMISOM Colonel Maxamed Cilmi Habane oo khudbado ku kala baxay afafka Soomaaliga iyo waliba Faransiiska goobta ka jeediyay ayaa Master Habane wuxuu carabka ku dhuftay in dhawaan ciidan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo cusub ay soo gaari doonaan gobolka Hiiraan kuwa oo bedeli doona kuwii horey ugu sugnaa qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan sida Baladweyne, Buuleburde iyo waliba Jalalaqsi si loo sii caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku sugan. Dans tout le domaine et à mettre à jour notre système de formation. Grâce à la politique avisée de Son Excellence le Président de la République, nous sommes fiers du rôle exceptionnel que joue notre pays aujourd'hui dans la région. La présence sur notre territoire des forces armées des grandes puissances du monde dans le cadre de la lutte contre les fléaux nuisibles à la sécurité internationale souligne bien l'ouverture politique de la République de Djibouti. Officiers, sous-officiers et militaires, en dépit de toutes les difficultés, notre armée poursuit efficacement sa mission. Wahan Kusamei Le Wahawiyan wa Maliti la Asase Amaduga Halutari Idanka Akarab Kasida Delka Djibouti. Wahaina Kubegne Lihda Djoum iyo sagaal boqol iyo toddobaatankii iyo toddoba halkaasi kolkaan ku xoroobeynay waxay taasi taariikhda ay ahayd 12 cisho horteeg kolkaan qaadanaynay calanka yara oo ku beegnay 7 June 1977 madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geedde oona ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada wuxuu jeclaystay garwaaqsaday inuu dowladda walaalahaya ee Soomaaliya ee iyaduba dee kolkaan halgameynina garab gashay inuu caawiyo oo dagaalka ay dhulkooda ku xoreynayaan iyo nabadgelyada shicibka Soomaaliyeed si loo sugo inuu ciidamo soo diro. Halkani haddii Ilaahay idhaahdo ciidanka batalyanka saddexaad ee degan Baladweyn iyo Buuleburde haddii Ilaahay idhaahdo waa la bedeli doonaa. Ciidankii bedelayna waa diyaar, waa ciidamadan ani nii sheegay ee waddanka lagu diyaariyey ayaa bedeli doona. Ciidanka batalyan kale oo jadiidiina bisha 1-deedii sanadka ayuu yimiday, wuxuuna degan yahay Jalalaqsi, wuxuu bedelay batalyankii 2-aad ee Jalalaqsi joogi jira. Kolka arrimuhu sidaan bay isku daba soconay. Ciid wanaagsan, maali wanaagsan, sinad guraa wanaagsan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalasan, Baladweyne.